wax uur miyaa jira wax uur ah maya uur ma lihi cuncun ma jiraa jirka cuncun ma jiraa haa marmar waa cuncun shaqooyin isbarbar socda ayuu sheekh cabdillaahi cumar cabdi dawle sheekh rusheeyare u hayaa bulshada soomaaliyeed oo kalaamka la yaqiinsan una heelan had iyo goor inay halkaasi ka baadi goobaan xanuunkooda daawadiisa sheekhuna mas-uuliyad adag iska saaray ishareer socodsiinta quraaminta bukaanada ugu imaanaya xaruntiisa muqdisho iyo kuwa ka fooga inkastoo kala duwanaanshaha hababka loo saarayo qur-aanka ku kalifayso sheekha hadba qaababka ay u soo wajahaan bukaanadaasi awalna dhabar xanuun saa'ida sheekhu qaba madax xanuun saa'ida madax aad ii xanuuna tinta waa iska googoy madax dhaawac qalba dhaqaatiirtu xidhaan tinta waa laga xiira madaxa waxaad ka qabtaa cudur xaaladiisa kale waa iska taalaa waa gartay hadalkiisa ka war hadalkiisa boqolkiiba shan baad khalad ka dareemaysaa inta kale wuu saxay kuwani waa bukaanada internetka ee aaladda zoomka ka wada xiriirayeen sheekha haddaba maanta uma aysan kulmin in la quraamiyo ee waxay saf ugu jiraan sharaxaada hannaankii loo qaabili lahaa dadka ma aragtaaye sida qaabka onlineka loo quraansaarayo inay helaan adeegyadii heli jireen dadka ee xarunta imaanaya oo kale adeegyada helayaan oo kale inay helaan taa oy tahay micnaheedu qur-aanka waa la wada helaa laakiin qaabilaada maadaama dadkii aad ka fog tihiin laakiin dadkan xarunta imaanaya yihiin dadda xarunta u dhow ee soo booqan kara mar walba xaaladooda maaragtaaye ila soo socodsiin kara dawooyinka ayaga ay qaateen warbixinta ay iska dhiibeen iyo la tacaalka lala tacaalaya saa darteed markaa idinkana maadaama qur-aan aad helaysiin waxaa idinka dhinnaa qaabilaad baa idinka dhinneed taa oo micneheedu ay tahay qof kasto in magiciisa saddexan la weydiiyo da'diisa kadibna qaabka loo hayo inuu nooga warbixiyo qaabka loo hayo inuu iiga warbixiyo si markaa aan talooyinna u siiyo dawooyin aan ugu qoro dawooyinka intuu isticmaalayo qur-aankii qaabkii onlineka ahaana inuu joogteeyo si maaragtaa isu helo dawadii iyo qur-aankii wixii markaa ka dambeeya maaragtaa xaalada soo baxa ama xaalad isbedeshay ama wax soo kordhay in qofka markaa lala socdo insha allahu tacaala marka horumarka laga gaaray tiknoolojiyadda ayaa fududeeyay in qaar badan oo qurba joogta soomaaliyeed ka mid ahay nasiib u yeeshaan iyagoo halkooda jooga ka helaan sheekha amaba siiyo talabixin iyo qof walba xanuunkiisa loo qoro daawooyinkii loogu talagalay ee aan laga heli doonin meel aan ahayn daarultooba balse sheekha u ballanqaaday inta daawooyinkaasi loo qoray in halkan looga dhiibi doono dawooyin baan kuu soo dhiibayaa adiga iyo gabadhaada dawooyinka waa isticmaalaysaan hadduu ilaah yidhaahdo qofkii lagugu soo dhiibi lahaa soo dirso saacada kadibna waxaa ku soo gaari doono oo wasaabkaagaad ka arki doontaa dawooyinka magacyadooda iyo qiimahooda baa wasaabka ka arki doontaa gabadhan waxaa si gaara loo saarayaa qur-aan qur-aankaasna warqadda waan kugu qoray wasaabkan waa kugu soo qoraya insha allahu tacaala inta habeenoo la saarayo iyo sistemka loo saarayo qur-aankan onlinekana inta dawooyinkan ay socdaan waa soo xaadiraysaan insha allah ugu dambeyntii sheekh cabdillaahi cumar cabdi dawle sheekh rusheeyare ayaa kordhiyey jadwalka qaabilaadda onlineka halkii jimco ka jimco ka ahayd ayaa laga dhigay mid joogto ah maalin kasta xilliga laga baxo qur-aansaarka onlineka بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلي وسلم على رسول الكريم إلهي بما الله سبحانه وتعالى شقضا شقضنا وقلقي ومضى مسلمين تها لذا لدعي حنونا ذا نفساني أمر روحاني يلو يغانو إن أن لقر بستقنا آيات إلهي سبحانه وتعالى إنتي ما أردت قرآن كمركة إلهي سبحانه وتعالى قرآن كيس إن أن لقر بستقنا إيو ويحي كلا أقون تنظى أو ديري إن أن لقر بستقنا ماذا إلهي بس كلا waxaan rabaa inaan halkan ka raaligeliyo walaalaha qaar fursadda noo saamixi weyday oo horeyna aan u ballanqaadnay qaybtii onlineka ahayd inaan galbaha iyo jumcaha inaan u sameyn doono qaabilaad xaqiiqatan dad ilaa maaragtay tiradooda kor u dhaafaya labaatimiye oo kale baan maaragtay galabtan qaabilna waqtigana aad bu u yaraa waraaqadahoodii waa kuwan dawooyinka lagu qoray dadkii waqtigi ku dhammaadayna xaqiiqatan waa idinka raaligelinaya insha allahu tacaala waxaana samaynayaa biidnillaahi tacaala maalin walba qur-aanka markuu dhammaado in dadka maaragtaan u sameeyo qaabilaad dadkii haray iyo wixii cusubba insha allahu tacaala
وحنا سمعنا دونا دويك هلك ولو قري قفك مجلس دايس بالقري دو ذا قف والبو مجلس يدودي سيقرش كذي وحدا وحنا مريت أن وقدر دونا بالله تعالى أن وصابك أن وأنا أفهم دونا أنا أن شخصية دي ذاك عبد الله يهان بان أفهم دونا بالله تعالى كارجوجي وحي الله صار لها يودت كأي صدر سدم وحي يرنا يودو ذا سدي هجار لهنا إن شاء الله تعالى وحنا سكدينا أن كعوين بالله الباري marka aan dhamaa waxa la yeelay walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogan ilaah subhanahu wa ta'ala hayd in shaafiyo dad badan ba jira hadda ee ka soo hadlay Soomaaliland aan ay insha Allah ta'ala waxaan ku wargelinayaa bidilal baari hadii ay awoodi karaan inay igu yimaadaan 15ka bisha magaalada Las Caanood waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala Las Caanood inaan ka bilaabi doono maalinka aan tahay bishu 15ka bisha 10aad aan shaqadii ilaajinta ma quraan saarka insha Allah ta'ala dhamaan dadka marka aan online ka soo galay halka ay jooga waxaan kula tirin lahaa in ay maareeytaa isku dayaan inay ka soo qayb galaan xarunta ilaajka ee aan ka fuliyay magaalada Las Caanood dhamaan walaalaha muslimiinta waxaan idin leeyahay isu duu insha Allah ta'ala ducadiina baan u baahanahay waxaan wax ku noqonayna waa ducadiina insha Allah ta'ala aan hada billahi tawfiq wa salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa duwisti farsamadii iyo codayntii maxamed yulka intaan muuqaal kale mid ka kulmi doono asxaabay isma dhaafno